jimcaha wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada wararka KNN qodobada caawana waxa ugu waaweyn. Qoyska Ikraan tahliil oo sheegay in aysan waxba ku bedelan doonin cadaalad u raadinta gabadhooda. Madaxweynaha Puntland oo la filayo in goor dhow uu ka hadlo xaaladda magaalada Boosaaso. Booliska magaalada Cadaado oo qabtay koox burcad ah oo dhac ka geysan jiray xaafadaha degmadaasi. Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay xaaladda boqolaal qoys oo ka barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay in uu Muqdisho ka wado abaabul ciidan. Maamulka Galmudug oo sheegay in ay wadaan qorshe looga hortagayo dhaqdhaqaaq ay Al-Shabaab ka wadaan Galmudug. Iyo Mareykanka oo xayiraadda safarka ka qaadaya 8 waddan oo qaaradda Afrika ku yaala. Warbaliyo warran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Markala kulanti wanaagsan oo habeen Jimcaha sibta ayaa soo galeysa 24-ka bisha December sanadka 2022-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena caawa soo saaray. Abdullahi Kulmiye Cadow ayaa la diyaaray. Mahadsanid Mawlid Haaji. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay sheegeen in aysan waxba ku bedelan doonin cadaalad u raadinta gabadhooda. Warkaasi waxa ay noo diyaariyay Halad Maxamed Karaama. Kiiska daba dheeraaday ee Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanaa hay'adda nabsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA dhowaana lagu eedeeyey inay isla ku maqantaa gacanta NISA ayaa mar kale haatan dib u soo laabtay. Ehelada dhalay Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale maanta saxaafadda ka soo hormuqday ayaa si aad uga jawaabay natiijadii dhowaan ka soo baxday maxkamadda ciidamada ee eedda lagu fageeyey saraakiishii ka tirsanaa nabadsugidda Soomaaliya ee lagu eedeeyey kiiskan. War saxaafadeed ay soo saareen qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayay ku sheegeen in warkii 12-kii bishii November ka soo baxay maxkamadda ciidamada uu yahay mid ka fog xaqiiqada. Sidoo kale waxay sheegeen in warbixin baarisaadka ay soo saartay maxkamadda ciidamada uu yahay mid balmarsan isla markaasna khilaafsan habka rasmiga ee loo baaro dambiyada. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo yaqaan Guhaad oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in wax kasta oo dhaca aysan marna ka hari doonin kiiska gabadheeda ilaa ay ka helaan cadaalad. Sidoo kale waxay sheegtay in kiiska gabadheeda uusan ka dheereen gacanta hay'adda nabadsugida Soomaaliya ee NISA. Waxaan maanta jirjiraidkan aan u qabanay waxaa waaye in maxaan ku iraahday mowqifkeeni uu meeshii taagan yahay. Anaga hooyo qaali Maxamuud Guhaad iyo aabe Tahliil Faarax Ikraan aabaheed annagaa dhalnay, maxaan ku dhahay wax maanta oo kiiskaas aan ku bedelanaynana ma jirto, wax aan kaga heybaysanaynana ma jirto. Kiiskii meeshiisii uu taagan yahay annagaa dhalnay, wax aan ku bedelanaynana ma laha. Meeshii uu taagan yahay dacwadii sidii ay u furan tahay, wax maxaan ku dhahayay ummadda Soomaaliyeedna uu shaki ka galaayo oo ay leeyihiin maamadii iyo museygii waa aamuseen ma jirto. Lacag ay qaateen iyo kan ay qaateen ma jirto. Annaga waxa waaye waxaan taagannahay dembiilayaashii gabadheennii dhibaateeyey in aan cadaalad uga helno. Tiinkaas noola soo taago cadaalad haddii lagu helo iyaga, maxaan ku iraahdaayay dhibkii oo ay u geysteen aan kasal gaarno oo ka daba tagno meel aan ugu soo harayno malkiiskiina sidii u taagan yahay. Taasaa ogaanaysin ummadda Soomaaliyeed walaalaheen oo na garab taagan. Mid kale hadday xil raadiyaan iyo hadday ka tagaan geed dheer iyo geed dhaawo gaaban meeshay u fuulaan, annaga waa daba taagana meela uga hareynana ma jirto. Qoys iyo qabiil iyo qolo qof nagu garab taagan ama nagu matala ma jiro. Annagaa dhalnay Dr. Tahliil Faarax Axmed anigoo ah qaali Maxamuud Guhaad wax nagu matali kara ma jiro. Annagaa taagan adeerkeedaa taagan Xasan Faarax Axmed. Marka waxa waaye cadaaladii gabadheena meeshaan u taagnaynaan u taagannaa ilaa yowmal haada mana ka harayno. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar dalka geliyey khilaaf adag oo soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa haatan u muuqda mid mar kale dib u soo laabtay, maadaama ehelada dhalay Ikraan Tahliil Faarax ay haatan sheegeen in gabadhooda ay weli ku maqantaa gacanta NISA.
كوي لباتنكي بيشي ينكسو قدومنا اي نوفمبر اي هاد ماركي محكمة دا عيد مدى واربحين اي صوصار تاي كوشاك تاي ان سراكيشي لغو اي دي كيسكي كران تاي الفارح دمان تود لباري لغو نوايي عدي من رسمية او موچين اي اني كدن بيين كيسكي كران محكمة دا اي شاك تاي ان سراكيشي لباري اي كمي دهايين اغا سماء هاي دانسا اي هاتن حلك هاي ياسين عبدالله فري او دوا كم نقضي حلبانا دا بارلمان كو يتوانا دا دالكا سدو كل محكمة دا يهار او شاكتاي إلا باري إلاي ودور سرا كيلو كلا ألوغوية دي كيس كان سيدا أغاسمي يهار اي هاي دانيس فاد ياسين حاج داير ورسحفات كان سو سارين إلا دا الإكران تالي الفراح اي كو أدن كيس كا قبدو دا ايا كو سؤادة يا حيل دوان سدل الشاكي او هاتن قلاب فوسا سو كلا دا حقالي مدوحينا فرماتو اي سدو كلا رزوزير محمد حسين روبلي كدي ماركي تاليها عيد مدى بدا او ميل فقاره كو اي دي رزوزير محمد حسين روبلي اما غالة مقدشة او كو دا بالباب ايضونا هادل كاكسو بحاية تاليها عيد مدى بدا او نقضي ميت كردش قلاف حوغن وحان الامسي هاي انكيس كران تالي الفارح اي هاتن صولاب تاو سالكا كو ايو قلاف كان مركلا سوكال نحق لامدح الدالكا وركا انو كهلي انو مدحتو يدا مامو الكابنتو لان ايا وحا يشيغيان ان مدحوين سعيد عبد الله الداني لفيلا يا ان او غورلو لهاد لوور باهنتا كان وحانا او كوور بحين ايا حالدا مقالدا بوساسو مدى سدح عشاها او دقال كسعدي بوساسو كدب ايا وحا لغو قوليستي ان وحوغا لكالا درجيو عيدا بادي اسكاقسو هرجيدي ايا شي وحا دين عكالا سعدي وضا حاد اللو كواس او مالمية لصور دافيبا لاسكوسو دويني مدحويني سعيد عبد الله الدني إيا نيكا إسايان مدحي هوري اي بي اس اف وارركا عنو كهلي نبنتلان ايا واحا إيشيغان إن مدحويني سعيد عبد الله الدني وكوار بحين دونا حالة بوصاصة إيا كل مدي قدن بيي وحيا بيه كصوب بحي بوليس كمقالة عدادو ايا واحا اي قبتان كوح برعاد اح او داعكا قيستي حافظة كان بدا ديقم دا عدادو حسن أحمد محمد ايا واركان إنو صودري ciidamada amaanka dawladda federaalka oo isku jira nabad suud iyo buluuska ka hawlgalay degmada Cadaado ayaa hawlgal ay ka sameeyeen duuladka deegaanka dhagaxdheer waxay ku soo qabteen maleeshu hubaysan kuwaas oo xalay dhac ka geystay gudaha degmada Cadaado iyo gobolka Galgaduud maleeshaadka dhac geystay oo deegaanka ayaa waxa la gudaha Cadaado ka afduubteen gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaan dhakirada waxayna geeyeen deegaanka dhagaxdheer oo qayb ka deegan hoosimada degmada Cadaado iyo gobolka Galgaduud أحمد عبد الله عثمان أو قيبك سراكيش هو قامنا سعيدا كخالقلك كسمية دولاد كدقمد عدادو أيا دعادو كل ميء وشاقي إن هالقلك أي سميان أي كسو قليستين إسلامر كاسن سغالن أو مليشات كدعا قيستها قعان تكسو ديين كواسو شاقين هاد أي كحريين سلق بلوز كدقمد عدادو وحاو شاقين سكرماد أي كلاب كل ميء مليشات كإنت هالقلك وسعدي سدو كلن أي سنجين وحقا سارا وكدشي هالقلك سي nama burcado nama ka qaatay gaadiid kala milishiyada oo ka dhacay yaa waxa la kala duurkaas ana alaaxdar aageeda marka duurka la galeen waa in ba kuwaatayeen buliiska saaka iyo qeyrimada hawlgalayo dhan iyo nama suuguba hawlgalka ka dhacay waa ay fakadeen ciidan kala ka keen xabeentariyeen waa dabadalnay waa raadinay aakhirka waa soo qabanay waxna ma wax badan lama yeelin ciidan kala qasaaray ma aysan gaarsiin hawlgalka soo lagu soo guuleystay dalmankii qaatay baabuurka iyo hay'adkiiba waa la hayaa dilay ma wax khasaaro gaarayna ma jiraan anaka waxaan gaarsiin ma jirin iyo dadku qofka waxbuu ka sawirayaan halkaan niman bay kala gaari ka gateen la yiri si aan maqlay gaari bay ka gateen gaari waa ku xumaaday aan ka isticmaalayeen gaari mar ku xumaaday waxa yiraahdeen soo yimaadeen gaarigi waa naga xumaaday nafiya gaari fiican aanan nagaana lacag aanan nafiya waxa gaari inta ka soo isticmaashay ma dhaafalay kala ma soo isticmaashay ma maqalmay waxba yiraahdeen dad kale ay wateen ay ka dhacaan qaramada midoobayna waxa ay walaac ka muujisay xaaladda boqolaal qoys oo ka barakacay dagaaladii dhawaan ka dhacay magaalada Boosaaso عبد الرحمن أحمد قعل أيا فافا هنا iyadoo maalmihii dambe ay ka dhacayeen magaalada Boosaaso dagaalo u dhaxeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa BSF ta isla markaana ay ku barakeen dad aad u tiro badan ayaa waxa arintaas walaac ka muujiyay qaramada midoobay ku xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogaha guud ee qaramada midoobay ahna isku duwaha gargaarka binaadnimada ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Aadam Abdul oo warsaafadeed soo saara ayaa kaga hadlay xaaladda dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland Aadam ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay dagaalka Boosaaso sabab u noqday barakaca kumanaan ruux oo lagu dul dagaalamay
iyadoo xaaladda la joogay taay waqtiga isbeddelka cimilada magaaladaasi hay'ada hoostaga qaramada midoobay ayuu sheegay inay diiwaan geliyeen kumanaan ruux oo iskaga barakacay guryahooda kadib markii cabsi ay ka muujiyeen hubka culus oo meelo ka fog goobaha dagaalka ku dhacay mas'uuliyiin ka tirsan hay'ada qaramada midoobay oo kuwa maxalli ah ayaa diiwaan geliyay xogta barakacyaal ku sugnaa magaalada Boosaaso oo dib u sii barakacay maadaama uu saameyn taban uu ku reebay dagaalka 70,000 oo ruux oo dadka Boosaaso una dhigmaa 400,000 ayaa dib ugu sii barakacay guryahooda xaaladooda ayuu sheegay ku xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud u qaabilsan arrimaha binaadnimada inay tahay nolol adag musharrax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsan bay ayaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu ku eedeeyay in uu magaalada muqdisho ee caasimadda ah uu ka wado abaabul ciidan farxaan maxamed xuseen ayaa faahfaahinay hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa madaxweyne farmaajo ku eedeeyey in uu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhana ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble cabdiraxmaan cabdishakuur qoraal uu ku daabacay bartiisa facebook ayaa waxa uu yiri sidatan farmaajo waxa uu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhana xafiiska ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble mar wuxuu ka hadalsiiyey nin dhiiran oo isagoo garaadihii ciidanka xiran ra'iisul wasaarihii aflagaado ku boobay isagoo sii hadlayay hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu yiri wuxuu soo abaabulay guddiga doorashada isagoo diidan in la beddelo xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka waxaa xigay shirkii dhowlatuska ahaa ee saraakiisha ciidanka iyo wadooyinka la xiray si loo baajiyo shirka golaha wasiirada waxaa intaasi dheer dacaayadda ay c b b baraha bulshada ka wadaan ee ku wajahan ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaare ayuu ugu baaqay hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame inuu shaqadiisa ku aadan doorashada xoojiyo si dalka ay ugu dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay eedda ka soo yeertay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku aadan madaxweyne farmaajo weli kamaysan hadlin madaxtooyada soomaaliya waxayna arrintan imaanaysaa xilli khilaaf hoose uu ka dhexeeyo xafiiska ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweyne farmaajo maamulka galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan qorshe looga hortagay dhaqdhaqaaqa al-shabaab ay ka wadaan qaybo ka mid a maamulka galmudug xasan axmed maxamed mar kale warkan haynoo faahfaahiyo saraakiisha ciidanka daraawiishta galmudug ayaa deegaanka baxdo ee gobolka galgudug ka bilaabay abaabul ka dhan dagaalamayaasha al-shabaab kuwaas oo dhowr maalin ka hor imaaday deegaanka cadakiir qiyaasta 60 kilomitr dhanka bari kaga beegan degmada cadaali ee gobolka galgudug saraakiisha ciidamada ammaanka galmudug ayaa halkaas isugu geeyey qayb ka mid a ciidanka daraawiishta galmudug si al-shabaab looga difaaco deegaano ka tirsan gobolka galgudug taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta galmudug cabdikariin maxamuud kayre oo hogaaminaya saraakiisha abaabul ka dhanka dagaalamayaasha al-shabaab ka wada degmada baxdo ayaa idaacaddu kulmay u sheegay inay wadaan sida ay dagaalamayaasha al-shabaab uga difaaci lahaayeen degmada baxdo ee gobolka galgudug iyo deegaano kaloo ka tirsan koonfurta gobolka midow oo ay dagaalamayaasha al-shabaab maamin lasoo dhaafay culays xoogan ay soo saareen waxa uu sheegay in la wareertaanka dagaalamayaasha al-shabaab ee deegaanka cadakibra aysan wax macnaa ugu fadhiyin galmudug islamarkaasna ay si dhow la socdaan guud ahaan dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha al-shabaab hadda ay ka wadaan galmudug taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta galmudug cabdikariin maxamuud kayre waxa uu sheegay in ciidamo hadda ay ku diyaariyeen degmada baxdo islamarkaasna ay doonayaan in dhowaan howlgal uu ka bilowdo galmudug degmada baxdo aan la joognaa difaaca dagaaga argagixisada oo ku soo duulay shacabka soomaaliyeed iyo deegaanadan mudug iyo galgudug qaybo ka mid a ba waxaas waa iska xagxagasho oo maalinba ay meel ku dhacayaan maalinba ay meel isaga mataqaana ordayaan marka waa argagixin iyo mataqaana cabsigelin shacabka soomaaliyeed ay hadda meel ka daclinayaan isla kuwa hadda yimid meesha la yihahda cadakibir ayaga dadkii waxay ugu warbixinayeen inay deegaanka cadakibir u socdaan ay gaarayaan deegaanaay cadakibir ka mid tahay marka nibarsaa u socdaan garanayaba maahayn ma jirto deegaano horan la ay la wareegeen ayaa jirinba koox yar oo ciyaal oo ayagii cadakibir raadinayay ahaayeen adigana waxaad leedahay cadakibir ay ku sugan yihiin marka deegaano ay ka mid tahay cadakibir aan gaari doonaabay yidhahdeen inay sidaas yidhaahdaan inta dad shacaba u yimaadaan waa wax daqiiqado kooban qofku war waa dhihi karaa marka kusaa ka degtaro al-shabaab iyo urur kasta oo sidoo kale u abaabulan oo argagixisaa in lala dagaalo wey waana degsanaa doontaa inta laga cirib tirayo oo mataqaana laga saarayo deegaanada ay uga sugan yihiin mudug iyo galgudug taas howlgal iyo shaqooyinka ciidanku waa wax ciidanka u gaar ah marka xilligeedaan sugeyna haddii ilaa yidhahdo laba maalin ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ay yimaadeen deegaanka cadakibra qiyaastii 60 kilomitr dhanka bari kaga beegan degmada cadaadu ee gobolka galgudug xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ayaa dhowr jeer sidoo kale waxay yimaadeen deegaano kaabay ku haya caasimada galmudug ee dhusamareeb xasan axmed maxamed reedio kulmi cadaadu halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa raadio kulmiye
Mareykanka ayaa waxa uu qaadi doonaa xilibaadaha safarka ee 8 wadan oo ku yaala Koonfur Afrika taas oo lagu soo rogay bishii hore. Mareykanka ayaa waxa uu dalkan xayiraada uga soo rogay kadib markii dalka diriska la ah ee Koonfur Afrika lagu arkay nooca 3 ee COVID-19 ee loo yaqaan Omicron. Waxaa markale loo ogolaan doonaa duulimaadyada ku socda Mareykanka ee baxaya wixii ka dambeeya 2:11 subaxnimo waqtiga Mareykanka 1-7 December. Dalalka uu Mareykanku ka qaadayo xayiraada ayaana kala ah Koonfur Afrika, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique iyo Malawi. Warkii oo aad ka dhigaysanaysay Radio Kulmiye, caawa waa naginta.